Okay, asxaabta waa kuwaan raashinkeygi saasoo naqday. Markan raashinkeyga khatar maasha Allah chapi baba. Soomaalin waanay moos aan majooga kanni meel kas wax kasta moos ku cunaa. Waa kay dhinacaan maxaa iyala karoota maxaa lahaay qajaarki iyo maxaa lahaay yaanyadi iyo oliva vegetable qudaarihiina waa kay baaskaasaan ku cunaa mooskeyga waa kay biyahayga cadkani muhiimamo maalin kasto maasha Allah kusoo dhawaada asxaabta. Okay, asxaabta waa kana raashinkeygi kusoo dhawaada aada u macayaan carafkiisi makale kale bismillah. Digaagi waa kan السلام عليكم أصحابي كسر هذا القناة كيكي Amenabeauty. maanta maxaan rabaa inaan sameeyo another video aan rabaa inaan sameeyo oo raashinka caafimaadka aan cunaysa oo weight losing ka ah. So maxaan hadda rabaa inaan keeno maalin kasta inaan isoo geliyo raashinka aniga aan cunaayo oo isku caateeyayo oo adoo wax cunaysa oo caafimaad ay tahay oo dharkiisa oo dhan ee leedahay oo macaankiisa maasha Allah oo qudaaryaal ah mid malay ahaado mid chicken ahaado mid tuna ahaado mid ukun ahaado. marka sidaan u sameeyay aan jeclaaday inaan nituso markaas sidaan u sameeyo oo dhan ee leedahay oo naga caajiseen raashinka oo naceenin oo macaan oo chapiiba. So raashinka aan haasta inta hadaan nitusa maanta maxaa sameeyo digaag maxaa isticmaalo chickenka shafkiisi aan isticmaalay digaaga shafkiisi saas u yaala kabacdi inta maxaan ku haystaa asxaabta broccoli aan ku haystaa hal xabo yaanyo jab basal khajaar jab barbarooniga gaduudka liima dhanaan baaska aada aan jeclahay ani wax dhan ii sheeg iyo wax kastoo yaris spices is one of my favorite way bas cagaar haddii adiga jeceshahay waa ku darsan kartaa waa optional waaye asxaabta soo bas cagaar kabacdi inta maxaa ku haystaa qudaaryaal aan ku haystaa inta maxaa ku haystaa qudaarkaan ku haystaa oo salariga maxaa ku haystaa inta barbarooni ee sorry guys karooto oo jaran digirkaan cagaarka oo yariiska digirka cagaarka dhudhubka sabuul aan ku haystaa meeshaas saasoo u yaalaa. sorry asxaabta marka digirka isticmaalayo qudaaryaalaha isku jiro waa kana waa mix waaye mix vegetable waaye dugaanka frozenka dhinaca frozenka ka soo qotay anil frozenka ka saasoo u yaalaa. kabacdi salariga isticmaalayo saasoo u yaalaa bacdaas ku jira asxaabta saasoo u yaalaa. usigo fresh waa la gadaa usigo frozen waa la gadaa haddii rabtaa usigo oo maxaa soo gadagtaa oo fresh ah inaa dhaqdaa jarjartaa frozenka ka shaqtaa. inta maxaa ku haystaa asxaabta cusbo mis milix aan ku haystaa salt. so inta maxaan ku haystaa filfil aan ku haystaa inta maxaan ku haystaa oliva aada aan jeclahay waxaan jeclahay inaan gees aan saarto raashinka. then asxaabta inta maxaan ku haystaa xawaajiyan oo kala nooca ah oo spices kastoo yaris kuleel oo leeyahay digaaga aan rabaa inaan ku sameeyo saanoo u yaalaa. maxaan kasoo gatay dugaanka oo TK Maxx maxaan jeclahay markasta meeshaan kasoo helo markaso inaan nala wadaago oo ni sheego. so TK Maxx aan kasoo gatay waa 199 waaye aan kusoo halay xawaajiga carafkiisa inna bacaadmaho khatar jabiiba waaye aaga hala yaabin hadda aagaani tusa saliidan waa saliid oliva saliida saytuunka waaye gabar saaxiibadee siisi maxaa loo keenay North Africa soo hooyada gacanta kusoo suubisay saliidan gacan oo lagu soo suubiyay gurigooda ka baxaa maxaa la olivaha. so she gave me some so thank you and هذا سيدا وحي اسكو دردرا يعني توسا
إلى سي الصعدة. أوكي أصحابتي أنت محن كواستا بصل جب بصل عن كواسا يريسان أصول جرى لايا أو بالبلار قلف كوان كصوفيقي مكراشين كان معان وايوانو كودك أصحابتا and managa عاجسيسي محل لها هدي أو لكن بيلة كوكريسا معونيسي محل لها خضار نابك هيري لكن سان هذا أصلا يستان ما نكس دا عونيسي مركنا وعادي وايا أنت محن كواسد بس كعجارك بس عجار هذا ونجعلها صحابته وقدم بيا because أنا محن جعلها راشين كمركيلة أنا إيتهاي oo caafimaad waan ku dhirkay waxa ku dhirkaysi aan khaanta asamaysanaysa inta maxaan ku astaa broccoli aan ku astaa asxaabta broccoli jaban ka soo goosla jaban meelan dhiga broccoli kada barta unoogiisi ma sha Allah tabarakallah sida aad u samaysata ee ku xiran tahay soo waa kway intaan markaan dalcaani tusaa ila sii socda asxaabta okay asxaabta jirtaawada ii saaran wax saliid yar intaas ka badan lagu daray saliid always oily for isticmaal saliid saytuunka and wax yaris lagu darso markay waxa saliid ay badan tahay maxaa lahaay ma fiicno markay sana yarisa saa u jeedin qaleel wax dhan ma loogu jeedo saliid ma loogu jeedo waxaan intaas aan soo gudbiyaa waxaan ku daraa fiiqiyar oo isfaan sida u jeedin wax yareeyay filfil ku badsa hada jacashahay maxaa lahaa dhan oo yeelaa كبعدين جيت كم حصارك كباس ليمو ما كده نسوا قوية لا أكو عادي تاني لكن ده بيكو كريسة خضارية لها وأكو عادي تاني معونية متهليسي مثلا أنت كنا خضرة waxyar biyo khudara sida oo broccoli oo bislaado khudaraha kale oo bislaado saan xabaash yara ku darfta hada jacasha xabaaji soo hada waan daboola 5 daqiiqo oo soo naqleena chicken kaani tusaa sida oo sameeyay hada in si socda okay asxaab sida u jeedin chicken mis dagaaga mis doorada saana sagsaga oo siya markaas soo sameey wax yariis cusbo wax yar cusbo asas oo soo bilbila filfil ku badsa inta aad jeceshahay xawaaji yariis aan ku daraa wax yar xawaajigan sida oo barbecue amal oo soo afaa وكان خاندان والله مدي سعمل أكو داري هذا محاسمة سليدية أنتف حسيان تصل مركو محاسمة وعصو مساجية وسيقولان مكان مساجية يعني تصان إن شاء الله إلي سعودة أوكي أصحاب تواكنا دقايقي وحيان صومان مريء inta sidiga horto maxaa la qudaar kale isi karsama ka bacdi goonigiisa aan u shiilaa insha Allah inta socda okay asxaabta ina qudaarka noo sii karsamay digaageena maraniin oo sii naqlay 5 daqiiqo inta maxaa ka saa yaanyo aad u jeclaa yaanyo marka aan raashinka ku cunaysa crunchy oo yeela inta maxaa ka saa jab yar khanjaar aan soo jaray ka bacdana tusaa ila sii socda okay asxaabta qudaarkay cucumberkii iyo yaanyada waa soo jarjartay iyo liimaday dhanaanka inta maxaa ku astaa naano saasan ku astaa soo yeela aniga waxa dhan aad u jeclahay malaga caajisay qudaar maalinka sadii cunaayo bariis iyo baastan
Madurai, mahalahay. I won't even think about rice and chicken and pasta and laham. Waxna ma ka fikiray so saanda cunayo. So wakaas haabta maxaan itusaa qudaarka meesha maruyo. Okay, asxaabta qudaarka waa kay. Waa soo filmi. Meel aan soo gediyaa sida aan chickenka u kariyay itusaa hadda ila soo socda. Okay, asxaabta digaag aan ku soo ridaa meesha. Saas oo soo ridaa. Okay, asxaabta ka baad wax yariis biyo ku shubaa. So oo qarsoon because saliid wax ma ku sameeyay the reason ka ay tahay because jaa saliid yara aan dhibac ku siin. Waan daboolaan 10 daqiiqo ku soo naqaleena ila sii socda. Okay, asxaabta sida u jeedin digaaga waa bislaaday. وجدي صوب بسلانة هتروح صباحي سحنك صوصارة بعدين يتسأل في الصعدة. أوكي أصحاب طبعا كوان راشين كيكي ساسون نخلي وكان راشين كيكي خطر ما شاء الله تشابي بابا سومالين وانا موسمان موسمان مجوغ كني ميلك سوح كسر موسق عنا وكاي لنعان محايالا كروتا محلها هاي قجاركي يو محلها نيانيدي يو أوليفا vegetable qudaarihiina waa kay baaskaasaan ku cunaa mooskayga waa kay biyahayga cadkani muhiimaamo maalin kasto maasha Allah ku soo dhawaada asxaabta. Okay, asxaabta waa kana raashinkayga soo dhawaada aad u macayaan carafkiisi makale kale bismillah. دجاجي واكل معاين كيسة أصحاب مكالك معاين كيسة دجاجة هواجد أكو دقيق سبايس أكو جرا سليد ملوها أو حسليد ملو سمينة قدارها وارتين سيقليلة وطهاي مركا نيدي دمي قدارها سو دبالا ما شاء الله تبارك الله. سانا دا وسمي ستا صحابتا مقعاجي سيسين بريس اي باستا اي هيلب اي مرق مركنو هدا بقى فكريسين مسكحين دا مسو قرايو. سو صحابتا فيديو غان دا كاشان تمسال صوبي سبسكرايب سمي كومنت سمي hoos waxay ku soo qor maxaa rabtiin in aragtiin maalin kasta saamani kana qadada ani maalin kasta cunaayo mini soo geliyaa hadii rabtiin maalin kasta qudaaraha kala nooc sameeyay iyo hada chicken cunaayo hadii malaay cunaayo sida u sameeyay hadii rabtiin in aragtiin hoos igu soo qora insha Allah anigana waan soo sameeyaa hadii Ilaahay gaarsiyo maalin kasta waan soo geliyaa qadada aniga cunaayo hadii Ilaahay gaarsiyo quraas sida ogtihiin ismuuriya cabaa hadii rabtiin ismuuri kala nooc sida u sameeyaa quraayigani إن السعودية هو صحيح وسوقرة وأنا سوسمية هدو إلهي نقاسيو فيديو كان تاكشن تمصب سبسكرايب كومنت صوبي أصحابينا والشير كرايسة هموغينا أصحابينا هذا محاروانا نيدو always stay شبيبا هذا محاروانا نيدو مع السلامة guys باي.